بسم الله الرحمن الرحيم دعوه يلا وحنا نغلا سوتان ايرو تي في يو برنامج كاني ويرسي غوايا ويرسي غوايا او علاوه ان كو سو قادنا ديباتوينكا كجيرا سوماليا يو دغانادا سوماليدا يو سومالو ماشي هيكسنيسو وها مانتا مرتي ايغو ان صحفي قال لهولين واي صحفي فيصل لابروني oo ah suxufi aad ugu taqasusay taariikhda hiddaha afka Soomaalida. Barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa barnaamijkeena uu magac darnay Soomaalida xaggee bay u socotaa. Waxaan ku soo qaadaynaa qodobo aad u fara badan oo ah socdaal dheer oo ay Soomaalidu ku jirtay muddo horena soo bilaabmay, meel uu socdaan aan la aqoon. Marka waxaan ka wareysanayaa suxufi Abrone oo ah guddoomiyaha golaha are edeg oo ah urur asaa loo sharixi doonaa insha allah. Are edeg oo ah urur aruuriyo xogta iyo afafka afka Soomaaliga iyo taariikhda Soomaalida iyo cilmiga Soomaalida ku dhisan muddo 3000 sano ka hor. Faisal Abrone kusoo dhawo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baad u mahadsan tahay mooha. Waa dhowahay dhammaan daawadayaasha qadarinta mudan nagala socda Aero TV ee Soomaaliyeed ee qulbajoog iyo qolqol jooglana waan salaamayaa. Waa dhowahay haddaan halkaa in yar iftiimiyo guddoomiyaha Care Edeg. Care Edeg waa hay-ad runtii u taagan aruurinta dhaqanka, hiddaha, afka iyo suugaanta ummadda Soomaaliyeed uu Ilaahay ku galad yeelay. Waa hay-ad yacni inta badan ka faalloota waxyaabo badan oo laga ilduufay ama siyaasad ahaan ama dhaqan ahaan ama suyaal ahaanba. Waxay Care Edeg ama hay-addaasina hoos tagtaa hay-ad kaloo ballaaran oo liyaada Somatology oo iyada qudheeda ku hawlan sida ay bulshada Soomaaliyeed u aruurin lahayd wax walba oo Ilaahay uu u galad yeelay ama ay gooni u leeyihiin oo hiddahooga iyo noloshooda ku astaysan. Marka waan ku dhowahay barnaamijkan Soomaalidu xaggee bay u socotaa? Waa gartay waa gartay Soomaalidu xaggee bay u socotaa? Waxaanu ku bilaabaynaa dhibaatooyin ka jira geeska Afrika, meelaha Soomaalidu shanta gees ee Soomaalidu ku nool yihiin. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka hadda cusub geeska Afrika, Red Sea, Jabuuti, waddanka Jabuuti ee waddanka Soomaaliyeed. Maxaa war ka haysaa dhibaatooyinka Jabuuti hadda ka socda? Marka la waad maadsan tahay xaqiiqdii horta waa barnaamij aad u ballaaran Soomaalidu xaggee bay u socotaa, balse maanta inta Ilaahay naga garansiiye ayuun baynu bulshada usoo bandhigi doonaa. Guud ahaan shantii qeybood ama shantii wasladeed ee uu gumaysuhu u qeybiyey ummadda Soomaaliyeed ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaanan ka cudur daaranayaa inaynu soo koobi karin, waayo siyaasad iyo sooyaal iyo dhaqan iyo hiddo iyo af iyo waayo adag oo lasoo maray ayaa intaba u baahan in mid waliba si gooni ah loo xuso. Marka waxaan ka cordaaranaya inaan intaa dhan aynu ka wada gaaran waqtigan haysano. Marka anoo yani qaybo in kasoo waa hagaag halka loo socdo inta aynan ka hadal halka laga yimid ama hayaanka ama geediga halka laga soo qaaday, horta waa inaynu isdul taagno. Taas ay noo ifin doonto halka aynu socono. Runtii
taariikhda soomaalida waxaa loo kala saafaa anagu haddaanu nahay care edeg waxaanu kala saafnaa saddex qaybood. Saddexdaa qaybood oo ah wixii ka horreeyey islaamka, wixii ka horreeyey iyo xilligii islaamka dhulka uu yimid, iyo wixii ka dambeeyey gumidigtaha. Marka waxaan kasoo bilaabayaa anoo dhulkacaadi ku samaynayo 1884 shirkii Baarliin ee lagu qaybsaday qurumaha adduunka sida Africa, Asia iyo Koonfurta Amerika ayaa kasoo bilaabi doonaa. Dalka Jabuuti ayaa tiri ka bilow, dalka Jabuuti ayaan ku horeynayaa xaaladda maanta ka taagan. Dalka waxaa la oran jiray dhulkii Soomaaliyeed uu Faransiisku gumaysan jiray, ama xeebta Soomaaliyeed ee uu Faransiisku gumaysto, Côte de Français de Somalie. Jabuuti waxaa ku dhacay ama soo maray xagaldaac siyaasadeed iyo marin habaabyo fara badan. Gumaystuhu dalka Jabuuti, dadkii ugu yimid waxay u kala noqdeen ama u kala qaybsameen laba qaybood. Qayb isaga raacda oo awaamiirtiisii iyo himiladiisii iyo wixii uu doonayey ku raacda, iyo qayb kasoo horjeesa. Faransiisku wuxuu isku dayey waxyaabo badan inuu galaangalaa inuu ku sameeyo beelihii Soomaaliyeed iyo qowmiyaddii canfar ee uu dagaalka ugu yimid. Haddaan markaa furso taariikh dheer weeyaan, laakiin waxaan rabaa inaan in yar dul maro oo waqti kalenu siinayna ataa. Marka bulshada Jabuuti ku dhaqan waxay u kala qaybsantay labada qaybood oo hore, in Faransiiska la macaashta oo waxa uu doonayo, iyagana ka dhex aragtay danahooga iyo aayuhooga iyo mustaqbalka uga dambe ka dhex aragtay, iyo qolo diiday oo awaamir iyo nidaam iyo hoggaan iyo gardaadin iyo Soomaalinimo aaminsaneed oo diiday oo ay isqaban waayeen waayuhoogii iyo noloshoodii iyo hoggaankoogii iyo kii gumaysta. Faransiisku marka wuxuu wacad ku maray ciddii ka hor timid iyo qabiilkii ka hor yimi oo dhan inuu kabaha la dulmaro oo uu nidar ku galo inuu ka tirtiro hanka iyo nolosha iyo haykalka siyaasadeed, inuu ka fogeeyo darka siyaasadda iyo halka dalka Jabuuti laga hago. Marka Jabuuti waxay soo martay wax badan. Waxaa la isku dilay beelihii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa, ayaa la isku dilay. Dagaalkii ugu weynaa wuxuu dhacay 1894-kii oo la isku jabiyey labada beelood walaalaha ee Ciise iyo Gadakursi, oo dad ood wadaag alwadaag dal iyo dasheed ah ayaa la isku jabiyey. Sababtuna waxay ahayd hoggaanka ama hormuudka markaasi oo beesha Gadakursi ay hayeen, oo markaa uu gacanta ku hayay dalka Jabuuti guud ahaantiisa ninkii la oran jiray Jaamac Cali Muuse Jaamac Seydici oo taariikh dheer leh ayaa markaa hoggaanka hayay. Ujeeddada ugu muhiimsanna Faransiisku waxay ahayd inuu labadan beelood kala irdeeyo oo isku dilo oo kala fogeeyo, dabadeedna uu danihiisa iyo mustaqbalkiisa fog oo halkaa ka sii wato. Arrimo badan baa jiro oo aan halkaa kusoo koobi karin. 76-kii sanad ka hor markay Jabuuti xorriyadda qaadan doonto, dhibaatooyin badan iyo gumaad badan oo beesha Gadakursi loo geystaa jira oo taariikhda ku xusan. Waxaa jira shirar inta aanan la qaban shirkaasi ka hor, la isugu yimid qoorweyntii Gadakursi iyo qoorweyntii Ciise iyo raggii siyaasiyiinta ahay markaa ku loolamayay nidaamka, inna Faransiis ka soo horjeeday, inna Faransiis la socotay, in gogol xataa loo fidiyo oo xamar loogu fidiyo oo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed markaa jira Jaamac Maxamed Siyaad Barre uu fidiyo. Waa barnaamij aada u dheer, laakiin waan dulmarayaa. Kadib haddana doorashadii loo dareeray iyo xorriyad qaadashadii waxay noqotay mid lagu qiyaanay dadkii waddankan usoo halgamay ee usoo dhintay ee dhibaatada usoo martay ee loo jirdilay ee loo xiray ee loo barakiciyey. Jabuuti markaa waxay ka leexatay wadiiqadii dowladnimo iyo wax wada lahaansho iyo sareedadii iyo waddankii mirihii loo soo halgamay in la qaybsado way ka weecatay. Awaamiirtii gumaystaha uu dejiyey ciddii qaadatay oo u ogolaatay inuu markaa halkaa ku socoto ayay hawshii halkaa martay. Waxaan xusayaa madaxweynihii wixii ka dambeeyey 77-kii ka noqday Jabuuti madaxtinimada qabtay, allah u naxristay, xasan guule cabdidoon, wuxuu ahaa nin ka soo jeeda deegaanka Gaarisa ee gobolka Awdal, oo dadkiisi marka hore halkaa ay taaqsiin ku tageen. Markii uu geeriyoodayna, intuuna geeriyoodna, haddana wuxuu u gardaaniyey oo u abaabiyey inuu dowladnimada qabto. Madaxweynaha maanta jooga Cumar Ismaaciil Cumar Geella oo isa ka soo jeeda deegaanka diradhawe ama shineyna ka soo jeeda, labaduba shaqo kuma lahan dalka Jabuuti, umana ay dhalan kumana aysan dhalan. Waxaa marka timid in Jabuuti la kala yeesho, dadkii Jabuuti la kala irdeeyo, qowmiyaddii canfareed in keene la geliyo, in dalka laga fogeeyo, qowmiyaddii ama beeshii Gadakursina sida oo kale in laga dhigo hal dhumo iyo hal dhaan raacay iyo mid la dhufaano
iyo mid wadanka ka taga iyo mid la jirjiro iyo mid markii dambe isdhiiba. Marka dalka Jabuuti tan iyo maalintuu xorriyadda qaatay waxa uu ku naaloonayay ama uu ku socday qodxo kolba mar maalinbad ahayd in mid la siibo, laakiin qodxihii way sii biirayaan, dadku way sii kala yaacayaan, waa la sii kala ildhoobayaa, waa lasa sii naxayaa. Da'yartii nin walba waxba lagu shubay, dadkii waa dhulkii waa la kala yeeshay ilaa ay arrintu gaadho in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu meeshiisii guule ciise ee ciise ee qiimaha lahayd intuu ka yimaado uu ardaa gooni ah ku naasnuujiyo dowladnimadii oo dowladnimadii Jabuuti ee loo soo halgamay ee kumanaanka kun indojeyna ugu dhinteen oo Papua New Guinea uu kusoo dhinteen oo joogeen Western Samoa oo joogeen Fiji oo dagaaladii ay ka soo qayb galeen Faransiiska gudihiisa ka dhacay, raggii nooca ahaa halgankoodii in la laalo dabadeedna ay noqoto xaafad yar oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ilmaadeeradii iyo gabadhiisa wiilka qaba iyo gabadhiisa mataqaanaa yacnii wiilkiisa gabadhu qabo iyo oorida xaruntay dhashay ayay nidaamku sugnihiin. Maanta marka dalka Jabuuti waa dal dhisan oo nidaam leh oo dowlad ahaan iyo qaab ahaan u dhisan, laakiin aan dhuux lahayn. Intaa igu yara qabo su-aal haddaan ku weydiiyo Jabuuti marka la dhaho ama reer Jabuuti yaa reer Jabuuti exactly reer Jabuuti yaa reer Jabuuti waxaa ah dadka wadaniyiinta ah ee waddanka u dhashay kuna dhashay u dhibaatooday wax u qabtay aabayaashood awowyaashood ku soo halgameen oo duudka u murxay oo loo soo dilay oo loo cadaabay oo gaalka kala hor yimid dadkaasaa reer Jabuuti ah. Laba reer Jabuuti baa jira. Waxaa jira dad reer Jabuuti oo la abuuray 84-tankii wixii ka dambeeyey, 84-tankii ayaa tareen lagu soo furay. Waxaa jira meel yaala daban leh oo xadka ku yaala Jabuuti iyo Itoobiya, dad laga soo furay baa jira dhinaca Itoobiya 84-tankii ilaa maalinka maanta ahaa la walaa. Marka dadkii Jabuutiyanka ahaa ee kaarteeyada deganaa ama deganaa Cali Sabiix iyo Carta iyo Qobok iyo Tojoro deganaa ee asalka ahaa ma ahan dadka haykalka maanta dowladeed haya maaha, yacni in yar baa ku jirto. Intaana way dhufaanan tahay, waa in qabaal wax lagu siiyo ama canfar ha ahaado ninka canfareed, nin maanta matalo oo meeta canfareed oo afkooga ku hadli karo oo mansabkii iyo maqaamkii canfareed huwan maaha. Kan gada Buursina waa lamid, kan Ciisena waa lamid. Markaa labadaasaa jira nin Jabuutiyankii asalka ahaa 180 dibadda ku dhol yihiin, North America iyo Yurub bay ku nool yihiin. Markaa dadka maanta social media isticmaala, dadka wax jirjira, dadka maanta ciidamada militariga maanta ninka haysta, booliiska ninka haysta, ninka haysta ciidamada yacnii sirdoonka, ninka haysta madaxtooyada, dhammaan raggaasi haykalka dowladeed waxaa jooga oo dhan waa dad lasoo xambaaray. Marka dadkii hore reer Jabuuti way is yaqaanaan, waa dad meel sida uu sheegay ninkii la yiraahdo Dr. Cabdiraxmaan Barqad Gool, waa dad isyaqaanay oo iskuul ahaa oo iskartay ahaa oo isgaranaya oo wiili abtigii ahaa oo gabadh iyo gayaankeed ahaa. Dadkii ma joogaan, dad kalaa jooga. Fanka dadka maanta haya ee fanka maamulo wadada reer Jabuuti ahayn, dadka idaacadda RTD-da maamulo wadada reer Jabuuti ahayn, sirdoonka waa reer dadka maanta maamulo wadada reer Jabuuti ahayn. Marka arrintu sidaasay noqotay. Waa gartay. Marka waxaad leedahay dadkii reer Jabuuti saxda ahaa maanta ma joogaan ama maamulka kuma jiraan, in yar baa kaga jirto oo qolada maamulaysa la socoto. Dhowr qoomiyadood ayaa degan, marka la eego imise qoomiyadood ayaa exactly degan eridaas dalka Jabuuti? Waxaa degan qoomiyadda Cafar iyo waxaa degan qoomiyad dadka carabta la yidhaahdo iyo dad Soomaaliyeed. Carabtu asliyan waa laba nooc. Waa carabtii reer Saylac ee markii Saylac la burburiyey ee feedheeda laga jeexay Jabuuti, caasimadda Jabuuti markii feedha Saylac laga jeexay ee halkaa loo guuray, ee gumaystuhu Faransiiska iyo Ingiriiska ku heshiiyeen in Saylac la burburiyo oo khadka tareenkana la geeyo halkaa. Dadkii reer Saylac ee tujaarta ahaa ayaa u guuray Saylac, dadna waa dad ka soo naqraacay Yaman oo iyagana tujaar ahaa oo sidaa ku yimid. Markaa waa dad carab ah oo waddanka Jabuuti wax ku leh oo dowladda ku jira oo xanaanka haykalka ku jira iyo qoomiyadda Canfar. Marka waa saddexdaas qoomiyadood ayaa waddanka wadaaga. Waa gartay. Jabuuti mudday soo jirtay
see noqotaba ha ahaatee maxaa keenay maanta inay bilaabmaan banaanbaxyo intii muddadii ay soo jirtay aan banaanbaxyo la arki jirin maanta maxaa keenay inay dadku burqadaan ay banaanbax sameeyaan waxyaa badan oo dhibaatana ka cawdaan waxa weeyaan soomaalidu waxay tiraahdaa sideedaba labadaan run isu sheegin been baa u qarso banaanbaxa maanta horta hadda taagan waxaa sal u ah arrinta loo geystay dowliye ninka adag ee dowliyaha ah oo aad yuusuf cali sida boosha xun ee loola dhaqmay isagoo nin labaala ah labaxdigla ah oo dowliya ah oo maqaam iyo mansab sare ka joogay oo ahaa nin inay ahayd inla si fiican loo qiimeeyo darajadiisa iyo maqaamkiisa iyo halkuu joogo iyo dee heerka sida loola dhaqmay horta taa waa mid waxaa jira waxaa layidhaha biyaha fadhiya waxaa kiciya biyaha socda cadaalada raggaa murtay tacaddi fara badan dhibaatooyin badan kuwa aad un baa lagu baraarugay laakiin 200 oo aad ka horreysay oo la jirdilay oo silac u dhintay oo qaruurada dabada lagaga guray oo la dhufaanay ayaa jira kuwo waxaa jira ilbahoogu googo-een dad waxaa jira ilaahay ka soo badbaadiyay marka mudaharaadka hadda socdo waa arrin unkankeedi lahayd ninkaa duuliyaha ah laakiin rag badan baa ka horreeyey oo canfar leh oo samaroon leh oo ciise leh oo carab leh oo jirdil darteed ugu dhintay meeshiga gabood xabsiga gabood magaciisa markaad eegto gabood waxa weeyaan waa gabood falid yacni waa jirdilid waa unixid la'aan waa qof la geeyey waa qof aan lagu talgeliyo inuu soo noqdo sida hadda ninkii jamcad la oranayay ninkii ciise canfarta ahaa ee dhowaan ku geeriyoonayay ra-iisul wasaaraha hadda jooga marka la weydiiyey wuxuu yidhi ninkaa ma soo noqon doono wuuna ogaa waayo meeshaa jirdil baa ka jira fu-aad wuxuu sheegay inuu ku jiro suuli suuligaa uu ku jiray ee lagu jirdilay waxaa la sheegay oon aragnay sawiradooda 12 musqulood inay yihiin 12 musqulood mid ka mid uu ku jiray waraysigii shalay lala yeeshay ee artideyda ama idaacadda jibuuti la yeelatay fu-aad meeshuu taagan yahay gadaasheeda qofkii arki karaya ama daawan karaya filimkaasi 12 suuli way noo muuqdaan suuliyadaasi waa meel dadka si gooniya loogu cadaabo qof xiran marka la doonayna sii cadaabo ayaa la geeyaa marka kacdoonkani waa kacdoon jiray waa kacdoon ka socda dhinaca canfarta iyo dhinaca soomaalida labadaba waa kacdoon aanan ku salaysnayn qabiil iyo arrin kale laakiin ku salaysan xaq uu dariirnimo iyo in reeryada laska qaado iyo in dib dadkii reer jabuuti ay dib u midoobaan oy dowladnimadooda dib ula soo noqdaan waxa weeyaan waa dib u noolaan waa inay dib u dhashaan reer jabuuti ayay raadinayaan oka dulqaadaan xaaladda maanta waa gartay maxaa keenay markii ugu horreysay oo fu-aad la helo videogii ayuu ahaa mobilka isaga soo qaaday maxaa keenay marka inay rtd wareysay fu-aad ma boorka waxaa boor isku qarasmiyaa macnaha maxaa keenay inay rtd wareysato rtd oo aan ognahay inay xukuumadda leedahay xukuumadda dirjiilka ku samaynayso fu-aad inay wareysteen macnaha maxay tahay arrintaa marka ka dambayso wareysiga lala wareystay haddii aad daawatay kolley anigu suxufi waan ahay sida iga muuqata meeshaasi arrinta fu-aad lama ogaan lahayn xaaladdu ku sugan yahay haddaana la heli lahayn muuqaalkii lasoo duubay dowladda jabuuti dunida waxaa degan waddamo waaweyn oo caalami ah oo dhaqaalo badan waddanka soo geliya waddamadaasi waxay aaminsan yihiin waxa loo yaqaano dimuqraadiyadda dimuqraadiyadda ay aaminsan yihiin waxay ku dhaqaan ama ay ku xuquuqiyaan afrikaanka ama dadka eeshiyaanka laakiin iyaga ma isticmaalaan arrinta fu-aad albaab kastay gashay oo qof kasto oo soomaali ah ayaa wuxuu u sii gudbiyey wax sakan ka yar waxay gashay waddamadii waaweynaha sida waddanka faransiiska maraykanka china japan germany iyo waddamadaa degan oo dhan oo meesha baysaska kulaa oo dhan waxaa loo arkay marka arrintan inay sababi karto kacdoonkan inuu sii unk ama inuu sii ololo ama uu oogtiisu ay meel sare gaado marka dowladdu waxay samaynaysaa wax loo yaqaano dambaabasid inay raadtirasho inay qariso waxa meeshaa ka dhacaya fu-aadna dadka loo tuso sidii loo leliyey barnaamijka macna inay si kala tahay marka dowladdu ama dadka mataqaanaa diktatoradu
waxay mar walba isku dayaan inay indhaha caalamka qaltaan, laakiin canaab badan ayaa xukuumadda Jabuuti ku soo dhacday ku salaysan waxa aad awalba way ogaayeen ninkan wuxuu samaynayo. Laakiin waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa jiro murti af ahmaariga oo tiraahdo Jalamaannagar. Jalamaannagar waxa weeyaan waa hoosta ku qaniin, meel mugdiga ku cun, meel mugdiga kusoo dhamayso. Marka waxaan isku ogaa war dadka mugdiga ku cun ee mugdiga ku laa oo mugdiga ku baabi'i. Laakiin waa maxay iftiinka aad u soo saartay? Marka taasaa keentay in mataqaanaa dowladdu ay doondoonto, waayo dhinaca kale markaad ka joogsato fu-aad waxa uu helay sumcad aada u ballaaran oo ka sarreyso ka makaam sarreyso Ismaaciil Cumar Geed, qofka dulmanaha ah. ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegay inaan la soo celin dacwadii, yani waxa uu ilaahay ka codsado yani uu weydiisto fu-aad. Marka dadku siday moodayaan maaha, laakiin fu-aad iminka wuxuu noqday nin geesi ah oo ka mid ah oo dalka geesiyada reer Jabuuti ku soo biiray. Marka taa lafteeda loolan baa loo arkay inuu fu-aad kula loolamayo nidaamkii dowliga ahaa. Ooridiisa see sheegtayna waxay tiri fu-aad waa nin waddankiisa u dalaalay una dhiman doona. Dad badanna waxay sheegeen ama gabadhii dareeska dhigaysay ee reer Jabuuti waxay tiri fu-aad wuxuu xaq u leeyahay inuu madaxweyne noqdo. Hadalkaasi marka madaxweynuhu ugu damqayaa Ismaaciil Cumar Geedna, madaxweynaha dalka Jabuutina, waa nin aanan ogoleyn magaca madaxweyne inuu qof kale dibnihiisa ka maqlo. Fu-aad marka waxaa loo arkay inuu noqon karayo ninka madaxweynaha maanta meesha ku qabsan karaya. Dhinacaasina marka laga joogsado, dhinaca saxaafadda marka laga joogsado, caalamka siday wax u arkaan, taasaa ku dirqisay in la diro dambaabasid iyo raad tirasho in la sameeyo. Waa gartay ugu dambeyntii qaybta Jabuuti, arrinta fu-aad xaggee ku dhammaan doontaa? Inkastoo aanu ka baranay xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele inay qofkii xabsiga galaabuu soo bixin oo ku dhinto, macnaha mustaqbalka maadaama suxufi tahay, xaggee bay arrinta ku dhammaan doontaa? Haddii labayn u kala qaadi, haduu ilaah iraado, midi waa wax inaga qarsoon oo ilaahay uu ogyahay, ma garan karno. Taasi waa mid inaga qarsoon, maad inuu soo bixiyo inuunu soo bixinin. Laakiin efafaalaha iyo saadaasha ayaynu eegaynaa. Saadaashu waxay u muuqataa inuu fu-aad soo bixi doono isaga oo kusoo bixi doono xalxiraale ama kusoo bixi doono in wax lagu qasbo waxyaabaha qaarkood uu ogolaado ama uu saxiixo ayaa suurtagal ah. Haddii uu soo baxana, fu-aad ma noqon doonaa qof wixii waddankan uu soo bartay dowliyanimadiisa ku shaqaysta oo fikraddii iyo awaamiirtii uu aaminsanaa sii xambaarsanaada? Taasi uma malaynayo inay jirayso. Fu-aad inuu la midoobo reerkiisa way suurtagal, laakiin ma aaminsani in shaqadiisa loo madax bannaanayn doono. Waayo haddii shaqadiisa loo madax bannaanayn karayo, dhibtan iyo tacaddigan looma geysan, fu-aadna looguma talagelin inuu ka soo badbaado shirqoolka loo maleegay sidii raggii ka horreeyay ay u dhinteen. Haddii uu soo baxaan, uu soo baxo isagoo mid noola ah oo aan dhiman, oo aan nooleyn, oo physically iyo mentally, yani maskaxiyan iyo jirba aanan u nooleyn, inuu soo baxo ayuu qorshaha ahaa. Laakiin tii alle waa mid kale oo meel taalo. Waxaa kaloo dhici karta, waxaa jira dad badan oo geesiyaal ah oo Afrikaanka hormuud u ahaa oo dhibaatooyin iyo tacaddi loo geystay ka qaaday adkaysi iyo yani dulqaad badan oo ku dhiiraday wax aysan marka hore ku fakarayni in ay xaabtaan ama ay la wareegaan. Marka waxaa suurtagal ah madaxweyne Ismaaciil Cumar Geedle wuxuu ku jiraa xiinfaarid. Waqtiyadii ugu dambeysay noloshiisa iyo xukunkiisa ayuu ku jiraa, wuxuu saaran yahay naxash. Marka naxashkani inta yani uu sii jilayo ama uu sii soconayo lama garan karo. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa su-aashaadan qaybtan dambe, dalka reer Jabuuti iyo dadka Jabuuti way yaqaanaan meeshu wanaagga ku jira, way yaqaanaan dadka wanaagga u tarban, way yaqaanaan dadka wanaagga hidda raacay ee dadkani ka saari karayo dhibaatadan iyo walaahooga. Dadka inay raadiyaan baa muhiim. Dadka reer Jabuuti waa la isku dilay, qabiil qabiil baa loo kala saaray, waa la kala irdeeyey. Ninkii Jabuuti u dhashay ee aabihii ku dhashay ee awoogii ku dhashay ayaa la yidhi Jabuutiyaan mati. Ninkii ku dhashay Shineyle ama ku dhashay Dawalda ku dhashay ama diradhaba ku dhashayna waxaa layidhi Jabuuti alaas kale. Marka taasi waa inay dadka ka koraan reer Jabuuti. Jabuutiyaanna dadka la yidhaahdo Anfar, Samaroon, Ciise, Carab,
ee dadka dhulkan le ah duriyadoodi dibada ay ku nool yihiin iyagoo aqoon ciidda ka badan mexigaana waddankan inay qabsadaan way kala wareegaan dadkan sabeynaya ee aan la garanayn meel ay ku milmi doonaan ama ay u socon doonaan inta ay dhulka uga burburanin waayo dictatorku waxa lagu yaqaanaa inaysan waxba ka harin marka inay dhulka ka gaaraan way kala haraan haykalka iyo nidaamka dhisan iyo shuruucda iyo dhaqaalaha intaba inay kala haraan way ka gaaraan ayaa muhiim ah anugu taasaana aaminsanahay okay intuusan maadaama ismaaciil cumar geelo wuxuu weegiya inuu haheeba abanayo uu caarin doono mar dhow marka waxaad leedahay ha kala haraan wixii information ay waddankan ugu dhaqi lahaa waa gartay hal su'aal oo kale waxaa maqalnaa mar walba nin ajnabi ah oo afrika kusoo jeedo ayaa maamulka ku jiro oo gabar uu dhalay ismaaciil cumar geelo qabo oo maamul sare ka hayo war ma waysaa meelaha xukun kaga jira ninkaa ninkaasi run ahaantii niyo waa la wada ogyahay oo dadkuna way garanayaan labada hablood ee madaxweynuhu dhalay mid ka mid ah haybado inay tahay baan jeclahay gabadha haybado la yidhaahdo inuu qabo ninkan waa evorian amba every cost wuxuu ka soo raacay nidaamka hannaanka markii hore airo jabuuti saan sheekada ku maqlay xiriir noocaas ah ayuu ninkan ku yimid ninkan yani waxyaabo badan oo waxaa jiro aanaan halkaa ka sheegaynin oo dee dadku ka sheegayaan ama la fara laga ayaa jira laakiin guud ahaan waa nin madaxweynaha yani sodog uu yahay oo ree ivory costi ah oo maaliyadda iyo qaybaha ugu muhiimsan dowladda iyo sirta waa nin haya weeyaan waxaana u sabab ah haddii waa nin gabadhii madaxweynaha weliba hablihii ugu yaryaraa oo weliba dee waxaa la yidhi saxiibe weysha dambe ku lama hablaha ugu yaryaraa ee madaxweynaha a u jecel yahay ooridiisa mid ka mid ah ayuuyahay seegeeda marka waa nin ku dhex milmay dowladdu ku dhex milmay waxyaabo badan oo mustaqbalka laga yaabo inuu ku kaco ama uu sameeyana imaan karto marka waa nin noocaa laakiin wax badan bayna ognahay halkan laakiin kama sheegayna okay barnaamijkeena jabuuti intaasoo kusoo gunaanadeynaa shacabka reer jabuuti noocuu rabo ha noqdo qowmiyadduu rabo ha noqdo gacanteena isqabsadaana ugu rajaynayna